munaasabad culuus oo lagu sagootinayo xulka gobolka Togdheer oo ka qayb galaya koobka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sida loo qoondeeyay horanta bishan Juun ka furmay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay hotel dheer ee magaalada Burco. Munaasabadan iyo wajiga kale laga dheehanayay taageerada ballaaran ee maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco duqeyda waxgaradka haweenka gobolku ay la barbartaagayeen xulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Haaji Cabdullaahi Xamarji oo hadal kooban oo murti dardaaran iyo hogol tusaaleynba u soo jeediyay da'iyatan xulka kubadda cagta ee Togdheer ayaa sidoo kale shaaciyay in la soo afjiray khilaafkii iyadoo ujeedadoodu ay tahay in boorarka iyo taageerada uu gobolkii la barbartaagay laydin muujinayo. Runtii waxaan leeyahay waxaa laga cabsi qabay maalmo dhuntay inay Togdheer ka maqnaato ciyaaraha, taasuna waxa lagu qiyaasi karaa World Cup-kii oo duska badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan gudoomiyaha ugu bashaaraynaynaa in gorgorradii gobolka Togdheer ay beritooda kusoo deegan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugnaanaa ay tahay insha allahu bismillahi tacaala koobkii oo soo qaadaan. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna tibaaxay in xulka gobolka Togdheer ay yihiin mid kuna rajo qabaanka maamul ahaan inay ku soo guuleystaan koobkani. Waxaan doonaynaa inaan noqotaa sidii tababarka laydiin siiyey cid isku xidhan, ninkaasaana guul gaari kara. Ninku saaxiibkii kubadda u tuuro oo kaga habo inuu isagu dhaco. Ugu dambeyntii xulka gobolka Togdheer ee maanta munaasabadda sabootinka ah loogu sameeyay magaalada Burco ayaa meesha ka saaraysa wararka tirikuteena oo sheegaya in khilaaf darti uu xulka gobolka Togdheer uga hadhayo koobka gobolada Soomaaliland. Waxaana xulka gobolka Togdheer uu maalinta berriya ku fooleeyahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Cabdisaaq Faare Cabdullaahi, Telefishka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Burco.